بسم الله الرحمن الرحيم كولنتي وعن او وناكسن دمان باخيارتا هودا نغا داواني ساي كون سو دوادا مركلا يي برنامج كيني توسمدا تودوبات كي يتحنها عالم او تودوبات كاستها بينك جمعو سي بحيا سبت سنه سو غريسو سيدي دفيد نيمات كا داواتان حرونتا تي في جاي ستار او كولي هي مغالدا هرغيسا برنامج كا واحد ني سو تبين دونا اسلام رحان تاس اي دين سو سارا اني غو يونس عبد الرحمن حضاري اني يو اصحاب تيغا لقيب قادتا برنامج كو حمدين لين حي داواد يال كولنتي وعن او وناكسن مركلا tawdeel barnaamijku waxaad ku maqli doontaan warbixin aan idin ka diyaarinay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idin soo qabto warbixinta ugu horeysa oo inuu ku eegi doono qalin jabin maalinimadii arbacadii ka dhacday hoolka jaamacadda Hargeysa University ee magaalada Hargeysa taasi way ku qalin jabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 162 arday oo ka qalin jabiyay ku dhawaad 12 kulliyadood hadaba warbixintaasi iyo qalin jabintu sidii ay u dhacday iyo xafladda cid ay ka soo qayb gashayba waxaan idin leenahay daawadayaal daawasho haboon jaamacadda Hargeysa University oo jaamacadda dawladdu gacanta ku haysay isla mar ahaantaasina mid ka mid ah jaamacadaha ugu baaxada weyn ee uguna ballaaran Soomaaliland ayaa waxa maalinnimadii Arbacadii ay xaflad qalin jabin ah loogu qabtay hoolka jaamacaddaasi taasi oo ay ka soo qayb galeen xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xubna ka socda saddexda xisbi qaran oo kala ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wacid Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadaani Cabdi Qaadir Jirde waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xubna ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaanna ka tirsan golaha guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garye qaanaadan Xaaji Cali Axmed iyo sidoo kale marti sharaf waalidiin iyo ardaydii qalin jabinaysay waxaana uga horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa isagoo oo ku dheeraaday kana faalooday intii uu talada hayay waxyaalihii uu qabtay iyo sidoo kale waxqabadyadii uu ka fuliyay gudaha jaamacadda Hargeysa waxaana uu ka hadlay sidoo kale tirada ka qalin jabinaysa iyo ardaydu inta ay la-eg tahay iyo waxqabadyadii uu qabsoomay waxaana ka mid ah hadaladiisii hadalay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne soo badan oo yaryar ayaan leeyahay mid ardayda ayaan leeyahay midna waa iga waayaha guud ee jaamacadda midna wasaaradaha ayaan leeyahay iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira midna xukuumadda talada hayse madaxda aad ka tahay ayaan leeyahay midna xukuumadda soo socota ayaan leeyahay mudane madaxweyne mid ardayda ayaan leeyahay oo ardayda waxaan leeyahay hambalyo muddo dheer ayaa ku soo jirtay oo qaadanaysay arrintan dufcadana waa dufcadii 14-aad ee ka qalin jabisa jaamacadda waxaanay ka kooban tahay 1,602 1,099 waa rag ama males 1,072 waa females ama hablo waxaad garanaysaa different queer aad u kooban yahay waa markii koowaad ee master degree caafimaadi uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyay waliba shahaadadooda macallimiin dabadda looga keenay online is dabadda loogaga dhigayay waa markii koowaad ee dhacay dufcadanu markii aan akhriyay profileka jaamacadda soo maray oo 2004-kii soo bilaabmay ilaa hadda waa dufcadii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo martay tusaaleadan soo qabto beryihii ay jaamacadda rabshadu ka taagnayd ee fiiga ardayda lagu koriyey waa dufcadii iyagu dhiibay wixii la yidhi bixiya ee antidooda horay weeyaan hadaba waxaan leeyahay nafa giba ha istaagin weligaa ha istaagin haddaad halkaa ka bilaabtay maanta ayaad sallaankii waxbarashada cagta saartay bachelor degree waa first degree baa la yidhaahdaa waa ma kuun baad wax kala aragtay
مركاوانين كتيري غوري مدو او افرت غدار باي حبد حبد دمين بات وافرتي سنه مركا هدا هدا واخ بدان اركتي وخا لباهين سي صورت هدا اسيدو كلي وها هلكاسي كهدلي خبنا كميدا غولها وزيردا سوماليلان يغو يغونا كنوخ نوخ صد اسلام ران تاسنا وهم بليي ارده قلين جبينيسا وحنا هدا لدودي كميدا ها هذه اليوم زين جامعات بصوت بعضي يا مامو كجامعات با سفي عن وملقله وماموس له ايي مددي مامو كاي هيين وغي شقيين مامو كو ان مركا واخ ويان هذه عاد بي وغسو شقيين هول ولس له كقبتين اسبدل شنو نو موضا سكوبر ادان لو برشدو هو أساس كنورشة دل بربوري أو سوماليا لورنجري نو كم إذا هاي سجاشني يكوي دي لسون نقشة دي إلا مانتا وهم مارين إن نورشة إن اجتماعي جاه وحبط إنه ويقب سومن وحبط إنه ويدمين وحقبت هو إنه وحلو طلاب صدي مددي حسب كل مية ثلاثة هاي يلو طلاب صدي ولا صوبن ديك دونا فايزرو وحي وحبرشاد لغا قبطي عافماتك لغا قبطي بيها لغا قبطي كرسورك لغا قبطي ولا صوبة ديجايا ما قليا موقال بولا يوتس الدونا وحنو ملايين ايا هالكا والا قصي والي الدونا وحنا قصي والي الدونا عدشو بتقانو با قصي والي الدونتا انتا مركا كنت تقول دفعت اللي هو دفعت يا فريطونات شام عدا هذلك واحد ما أنت مريان صدق يا صدق إلا عشان يا صدق بين مريان مدن الملح ويني وان هينا أساس أساس of education وحنا هينا إكوتي وقبله هنا ويصوب على ريان وجندركي وحنا وين كقولنا وين وضنا كوالا تيجي بين وطنا موتين وحوي إيه وحبر شلا ير يتسرما تيلا إذا إن حوك صارنو وحك عليه وهل كاسي كهالله قدومي كحجين كحسب جا محافظ كاه كل مية محمد كاهي نحمد استجوش جاي إسلام رهان تاسينا كهالله tayada iyo heerka ay gaarsiisantay hay'ad qoonta jaamacadda Hargeysa isagoo ordanka kale soo bandhigay baana siyaasadeed wala way goobto ahayd xaflad qalin jabineed isla mar ahaantaasina ay ku qalin jabineen daayirta Soomaaliland qayb ka mid ah waxa kale oo aad idinka idin xusuusinayaa jaamacadda waxay noo baahanay sida maanta kor ugu qaadan inaa u sii wadaan oo idinka la dhaxlidin noqoto ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayna قولت حسبية ذهن صاحب بضيو هلكن عريال بيكاه الظهران ان اعدو تلها تجي مايو مركا وقوها الرئيسة وارنبو ارتدان نولاشا وحينو بحنا يئيني نهورو مرهك سنو نولاشا انكو حسبية كل مية ان دهورو مركا دالكن انكا مانتا كد عين حسبية كل مية كاني odayisi musharrixiisi programku doorkiisa hor dhigana waa Axmed Siilaayo oo hadda xilkii muddadii u harsaneed ay 2 bilood tahay annaku dalkan laba naami ma dhaqaale Axmed Siilaayo ee lacag masidan kulmiyeena lacag masidan harumarka dalka ka yimi waxa uu ku yimi visionki iyo innovationki iya aragtidii uu ku soo bandhigay maxaa ku dhahdayay barnaamijkiisii hore ee siyaasiga ahaa barnaamijka iyaga cusub ee siyaasiga telefoonada waaweyn ee aynu isticmaalno kambaliyadoodu markay isticmaalayaan waxay ilaahdaan waa second generation key waa fourth generation key waa third generation key annaka programka iyaga cusub waa sakad waa dacallabaad buu tirsanaya faysal oo laba jeer hore sharaxdo adigu dahoraad iyo dacallabaad mid baa tirsan maayo wadanina waxba ma tirsan maayo lacag bay cuneen guriyay dhisteen
anigu afar tii qof ee jannada u talaabay horteed u tahor talaabay baan ahay oo kaligeena waan ka noolahay faysal iyo cabdiraxmaan ehre labadaba duryaal la siiyey aniga anigu maba lihi axmed siiraa yaray ma siin ina cigaallay ma siin daahir riyaalabay ma siin anigu hadda nin intaa ku ciil qabana miihiyo iskuulkanaynu iminka maanta fadhino waxa uu ahaa iskuulkii loodhan jiray feras julay waxaa kale oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wacid injineer faysal cali waraabe isagoo dhankiisa isna soo bandhigay siyaasaddiisa iyo sidoo kale waxyaalaha uu qaban doono waxaana uu ka hadlay waxa uu qaban doono haddii uu talada ku guuleysto isagoo sidoo kale hadallo duur xul iyo durid bay isugu jira uu soo jeediyey xubno ka mid ah dowladda lakiin waxaan ku nasiib leeyahay muuse ma joogo maanta dee muuse tartaminaye maxamed gaaye maxamed gaaye ma tartamine muuse tartamina walaa ilaahay mahadi weeye subxaana watacaala ilaahay mahadi weeye ilaahayga horta qarankeena inoo soo celiya waa mahadi weeye laana waxaan ogaa anoo aan dalka ka tegay 56-kii hargeysoon sekondari lahayn iska daa jaamacaday maantana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin intaasoo jaamacadood baan leenahay taasa waxay ka turjumaysaa inuu qof kastaba dalkiisa gacanta ku haysto oo ka taliya qarankiisa taasa waxay ka turjumaysaa inaynu ka raysanay meeshii aan ku ambanay 60-kii ee ka turjumaysa maanta waad aragto soomaaliya shan dowladoo qabaa'ilaa ka jira shan dowladoo qabaa'ilaa ka jira iyaga waa isku marmaran inaga way noo yeedhiyaa ilaahay nooba kiin keenay biillaahi karim subxaana watacaala walaa jaamacaddan waxaan ahaa dadkii ugu faraha yaraa ee lagala tashaday baan ahaa markii la aasaasiyey doorta inantii inoo keentay foosiya inkastoo inaga leexatay haddana ila xusaabo weyadii way ku taala taariikhda taariikhda yaa lagama sheego taariikhda waa xusisa xumaan iyo wanaag qofku wuxuu leeyahay foosiyo doctor sacad cali shire ayaa ahayn rukunka fikraddan keenay aniga nin kale nagala tashaday oo ninka galasho hoostu ku watiisna meel yar inuu furto mulcaamada anu waxaan ku dhaqaajiya isna wuxuu yidhi war jaamacadaha waxaa loo sameeyaa facilities dadiyo waa la darsaayo waqti bay qaadataay oo uu discourage gareeyey taydii waa adkaatay alxamdulilah rabbi caawa tamaam jaamacaddu tii 14-aad inoo samaysay jaamacaddan marxalada badan bay soo martay marxalada badan bay soo martay oo marmar baa walba kala sifan gaaro hal qabyaalad ila kombaskii qabyaaladay noqotay maamulka maamulkii ka horreeyay marbaa u ahaa ardayda u kala saari gaar reer u kala saari gaar ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo kaasi oo sheegay inay jaamacadda hargeysa ay ka mid tahay waxqabadyadii ay qabatay xukuumadda Soomaaliland intii uu talada hayay waxaana uu sheegay inay wax badan kusoo kordhiyeen isla mar ahaantaasina ay isbeddel fara badan ku sameeyeen jaamacadda hargeysa waxaana uu sidoo kale hambaliyay bogaad inuu diray ardayda qalin jabinaysay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah farxad weyn bay ii tahay inaan maanta soo qayb galo xafladda qalin jabinta ardayda maanta jaamacadda ka baxday university of hargeysa waa arrin aad iyo aad u weyn aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda macalimiinta iyo staafka iyo intii la shaqaynaysaba tacliinta waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan ku dadaalaysa weeye waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankan u baahan yahay weeye waxyaabaha uu in horumarkeenna iyo horusocodkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in anfacaya weeyaan wa aad iyo aad baan idinku bahdinayaa aad baan idinku hambalinayaa aad baan idinku soo dhoweynayaa insha allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa halkaasaynu ugala sii dhowaan doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambeyntii xafladdan ayaa kusoo dhammaatay jawi farxadeed iyadoo ardayda wejigooga laga dheehanaya farxadeed u tiro badan tirada ardayda qalin jabisay ayaa waxa ay tiradoodu dhanayd 1,602 arday iyagoo sidoo kale ka qalin jabiyey ku dhawaad 12 kulliyadood oo ka mid ah jaamacadda hargeysa waa tahay daawadayaal haddii aynu intaasi kaga soo noqono warbixintaasi weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii toosmada toddobaadka iyo taxanaha caalamka aan idin soo qabta sidoo kale warbixin aanu idinka diyaarinay
kulan ay yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah al-Sisi. Kulankani oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka isla mar ahaantaasina daba socday kulan qaramada midoobay ay ku lahaayeen magaaladaasi. Waxaan idinka diyaarinay warbixintan iyo daawasho haboon. Kulankani gaarka ah ee dhexmaray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ee jaarkiin Masar Cabdi Fattah al-Sisi ayaa waxaa fadhiyay xoogan u soo jeediyay bulshada dalkaasi Masar. Balse intaynaan u gelin fadhiyadaasi aynu eegno kulankani. Kulankani oo aan la shaacin waxa lagaga wada hadlay ayaa ila hoose uu ku dhowdhow labada xubnood waxay sheegayaan in lagaga hadlay xasilinta jasiiradda Mowda Sinai iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xiriirka dalka Israa'il iyo Masar. Kulankani ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ee ay ku kulmaan labadan xubnood ee kala ah ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah al-Sisi intii uu xilka la wareegay Master Sisi oo inqilaab ku qabsaday dalkaas isla mar ahaantaasina waqtigii dambe ka hirgeliyay doorasho aan la xaqiijinin saxiixnimadeeda. Bulshada reer Masar ayaa ku kala qaybsan kulankani iyagoo badidood ka soo horjeestay kulankani ra'iisul wasaaraha Yuhuudu la yeeshay. Cabdi Fattah al-Sisi waxaan ay sheegeen in ay tani sharaf darro ku tahay bulshada carabta isla mar ahaantaasina ay ceeb ku tahay dadka reer Masar kuwaasi oo lagu yaqaanay inay nicib yihiin isla mar ahaantaasina ayna la kulmin dadka Yuhuudda iyo sidoo kale madaxda reer Israa'il. Waxaana tan iyo waqtiga uu dhacay kulankaasi oo ahaa maalinnimadii salaasadii hadheeyay bulshada reer Masar iyo baraha la isugu yimaaday social media loo yaqaano sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka iyo sidoo kale goobaha ay ku kulmaan bulshaduba. Sawirro iyo dacayada laga fidinay madaxweyne Sisiga dalkaasi Masar kuwaasi oo sheegay inuu meel kaga dhacay sharafta dadka Masaarida ah isla mar ahaantaasina ay sheegeen inuu dhibaato xooggan u geystay sumcadda reer Masar. Bulshadani Masaarida ayaa waxaa ay internetka soo gelinayeen fiidyowyo kala duwan kuwaasi oo ay ku sheegayeen isla mar ahaantaasina ay kaga hadleen dareenkooda ku wajahan kulankani uu la yeeshay Sisi Netanyahu, kaasi oo ay sheegeen inaanu ahayn kulan u qalma isla mar ahaantaasina uu ahaa mid sharafta Masaarida iyo sharafta carabta oo hoos loogu dhigayay isla mar ahaantaasina ay sheegeen in ay ka dambeeyeen dalalka reer galbeedku kuwaasi oo u hogaamiyo dalka Mareykanka oo uu kulankani ka dhacay. Intii ay labada xubnood kulanka ku wada jireen ayaa waxaa la sheegay inay isla soo qaadeen ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale cilaaqaadka ka dhexeeya dadka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Masaarida. Waxaana la sheegay in Sisi uu ballan qaaday in Xamaas taageera ayna kasoo gaari doonin dhanka Masar isla mar ahaantaasina ay sheegeen in ay xidhi doonaan godad la sheegay in dhulka hoostiisa ku leeyihiin dadka reer Falastiin kuwaasi oo ay sahaydu kasoo gasho kooxda Xamaasa. Isla mar ahaantaasina uu sheegay in aysan furi doonin marinka Rafax, kaasi oo ah marinka u dhexeeya Masar iyo Falastiin. Marinkani oo xiga dhanka magaalada deegaanka la haysta ee qasa ayaa waxa uu sheegay Sisi inaanay marnaba furi doonin si ay taageero u helaan Xamaas iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ahi. Waxaa dhanka kale uu Netanyahu ballan qaaday inay la dagaalami doonaan argagixisada, sidoo kale isla mar ahaantaasina aysan suurageli doonin in ayna macquul noqon doonin inay arrintani suurtagal noqoto, kaasi oo ku sheegay inaanay macquul ahayn inay Israa'il dhankeega ku daawato argagixisada ka dagaalamaysa dalkaasi Masar. Ugu dambeyntii kulankani ayaa dadweynaha carabtu waxay dhaliilo xooggan u soo jeediyeen Master Sisi iyagoo sheegay inuu ku ciyaaray sharafta carabta, kaasi oo ay sheegeen inuu liidayo bulshada carabta isla mar ahaantaasina ay dadka qaarkood shaki ka muujiyeen dhaashada uu dhashay Master Sisi dalkaasi Masar, iyagoo qaarkood ku sheegay basaas ka mid a basaasiinta Yuhuudda isla mar ahaantaasina ay sheegeen inuu Sisi loobay shirqollo tira badan oo ay u sameeyeen Israa'iiliyiintu bulshada reer Masar, kuwaasi oo ay sheegeen in uu Sisi ku xadgudbay dhaqanka Islaamiga iyo sidoo kale dhaqanka ay leedahay bulshada carabtu.
وقدم بنتي كلن كان يا إلا هذا وح نتيجة كصبح ذي أين تيرين بل سي كلن كان يا نقني أكيو غوري أيكو كل ما لبذا نحبنا تاني أنتو حلك لو رجع مستر سيسي وحنا لشيء يا هنا يتاني نقني سو جول سياسة دو سو هو يعد مفتاح سيسي هذا الكاسي مصر كاسي أو شيء كان إنه وانا كنت أنا علاقات كود حياة بلشة إسرائيليين تيسي دو كلا دات كرير مصر دنك كلا وحار تاني كسور شيء استحمنا كم إذا فنانين تدل كاسي مصر يقو شيء كان يا رين تاني عيب كتهاي سلام راهن تاسي نايميل كدع قاوم ku tahay dadka reer masar kuwaas oo ay qaar kood ka soo saareen heesa cusub isla waqtigii uu kulankani dhacay waa tahay daawadayaal wali waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijkeena aan soo qabto warbixinta saddexaad iyo toddobaadkani warbixintani waxaan idin ka diyaarinay kulankii qaramada midoobay ee maalinimadii isniintii ka bilaabmay xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ku dhawaad 190 mas'uul oo ka kala socda 190 dowladood oo ka tirsan beesha caalamka isla mar ahaantaasina xubna ka ah qaramada midoobay iyo sidoo kale golaha amniga waxaana sidoo kale ka mid ahaa madax sarsare oo ay ku jiraan madaxweynayaal boqorro wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale safiirada u fadhiya dalalka qaar kood qaramada midoobay hadaba kulankaasi sidii uu dhacay cidii ka hadashay iyo sidoo kale cidii ka soo qayb gashay ba kulankani waxaan idin leenahay daawadayaal warbixintani ayaynu ku eegi doonaaye naga hantiya kulankani qaramada midoobay oo maalinimada isniintii ka bilaabmay xarunta qaramada midoobay ee New York ee ku taala dalkaasi Mareykanka ayaa waxay isugu yimi mas'uuliyiin gaaraya ku dhawaad 190 dowladood kuwaas oo ay ka mid yihiin ilaa 100 madaxweyne waxa kale oo kulankaasi ka soo qayb galay wasiirro badan oo badan wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale qayb ka mid ah boqorrada dalka Carabta sida boqorka dalka Qatar boqor Xaamid bin Tamim Kalabaad isagoo uu weheliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan ardanka kale kulankani waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dalkiisu marti gelinayo kulankani ee Mr Donald Trump kaasi oo ka jeediyay maalinimadii salaasadii qudbad socotay muddo 4 daqiiqo oo uu kaga hadlay arrinta nukliyeerka Iran Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale qodobo kale oo dheeraada qudbada Trump ayaa waxa uu nuxurkeegu ahaa inuu sheegay inuu wax ka qaban doono arrinta faraha kaasii baxaysa ee dalka Kuuriyada Waqooyi kaasi oo Kim Jong Un waa madaxweynaha dadeer ee dalka Kuuriyada Waqooyi ugu yeeray ninkii gantaalaha waxana uu sheegay in hadhowata ama hadheeratee gacan uu lagu dhigi doono isla mar ahaantaasi la soo gabagabeyn doono nukliyeerka ay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi sidoo kale Trump waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin heshiiskii nukliyeerka ee Iran iyo Mareykanka ay horay wada galeen taasi oo uu sheegay inaan anfacaynin qodobada ku jira qaybo ka mid ah waxana uu sheegay in ilaa wax ka beddel lagu sameeyo aysan si rasmi ah u ogolaan doonin dalkaasi Mareykanku Trump waxa kale oo ka hadlay colaadaha ka ogan dalal badan oo ka mid ah bariga dhexe iyo sidoo kale qaarada Aasiya waxana uu sheegay dalka Mareykanku inuu sanad kasta ku bixiyo ku dhawaad $2 billion difaaca dalka Mareykanka iyo danihiisa gaarka ah isagoo sheegay in militariga dalkaasi Mareykanka sanad kasta lagu bixiyo ku dhawaad $3 billion oo lacagta dalkaasi Mareykanka waxa kale oo Trump sheegay in ay ciidamada militariga ee Mareykanku ay degan yihiin qayb ka mid ah qaaradaha caalamka kuwaas oo ay ka mid yihiin Afrika, Aasiya iyo sidoo kale Yurub kaasi oo sheegay in goobaha uu weyn ay ku leeyihiin bariga dhexe sida dalkaasi Qatar oo ay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee bariga dhexe ee ciidamada militariga dalka Mareykanku ka degan yihiin waxa kale oo arabaaba isla mar ahaantaasina uu ku calceliyay nukliyeerka dalka Iran in wax laga qaban doono isla mar ahaantaasina hadii ay Iran joojin waydo faragelinta ay ku hayso dalalka la jaarka ah ee ay ka mid yihiin dalalka Qatar waa suu hadalka uu dhigay inuu sheegay in wax laga qaban doono isla mar ahaantaasina laga qaadi doono talaabo degdeg ah waxa kale oo qaramada midoobay soo jeediyay in ilgaar lagu eego Kuuriyada Waqooyi oo maalmihii ugu dambeeyay sameeyay tijaabooyin xoogan kuwaas oo ay ka mid yihiin gantaalaha balaastiga ah iyo sidoo kale qayb ka mid ah qunbuladaha loo yaqaan hydrogen-ta kuwaas oo laga sameeyo chemical waxa kale oo Trump sheegay inuu geed gaaban iyo geed dheer buu fulayo difaaca dalkiisa iyo midnimada dadka reer Mareykan intii ay socotay qudbada Trump ayaa waxaa ka dhacay xarunta qaramada midoobay horteeda mudaharaad lagaga soo horjeedo barnaamijka Trump uu ku musaafirinayo ku dhawaad 70,000 oo qof oo ah dhalinyaro isla mar ahaantaasina uu dirayo dalalkii ay ka yimaadeen
waxa mudaharaadkaasi ka qayb galay xubno ka mid ah Kongreeska isla mar ahaantaasi noogu jiray xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka xubnahani oo ahaa 3 xubnood ayaa waxa xabsiga loo taxaabay isla maalintii 3-dii taasi oo la filayo in la soo daayo isla mar ahaantaasi ay ciidamada booliisku sheegeen marka la aqoonsado inay ka tirsan yihiin xubnaha Kongreeska in la sii deyn doono sidoo kale Trump qudbadiisani waxa uu wax kaga taabtay xiisadda ka dhaxaysa dalalka Saudi Arabia iyo xulafada uu hoggaaminayo iyo dalka Qatar waxaana uu sheegay inuu ku bogaadinayo dalka Kuwait dhaxdhaxaadnimada ay ka qaadatay colaadda iyo xiisadda ka dhaxtaagan ee dhanka siyaasadda ee dalkaasi Qatar iyo xulafada Saudi uu hoggaaminayo kulankani waxa goob joog ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah al-Sisi iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Qatar Saudi Arabia Imaaraadka Egypti iyo sidoo kale dawladda tira badan oo ka mid ah caalamka kulankani markii uu soo dhamaaday qaybtiisa hore waxa kulan gaar ah wada yeeshay Trump iyo sidoo kale boqorka Kuwait kuwaasi oo ka wada hadlay xiisadda ka dhaxaysa Saudi Arabia iyo dalkaasi Qatar waxaana uu Trump ku celceliyay in wixii karaankooga ay ka qaban doonaan xiisadaasi isla mar ahaantaasi ay uga hawl jiraan sidii loo dajin lahaa xiisadaasi boqorka Kuwait ayaa dhankiisa soo jeediyay in si degdeg ah loo furo wada hadal siyaasadeed kuwaasi oo ay dhaxdhaxaad ka yihiin dalalka Mareykanka iyo Ruushka dalka Mareykanka ayaa u xaqlinaya dhanka Saudiga oo uu hoggaaminayo madaxweyne Trump dhankiisa halka xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Rex Tillerson uu sheegay in ay colaadani daminayaan isagoo dhinaca saaray dalkaasi Qatar sidoo kale boqorka Kuwait Sheikh Sabah bin Ahmed Al Sabah ayaa waxa uu sheegay in wixii karaankooga ay la garab taagan yihiin dadka reer Qatar iyo dadka Saudiga sidii ay u noqon lahaayeen dad walaalaha isla mar ahaantaasina ka mideysan manhajada dhanka diinta siyaasadda iyo sidoo kale mabaadiida ay ku dhisan yihiin dalalkaasi waa Qatar iyo Saudi Arabia dhanka kale waxa kulankan iyo qudbad ka jeediyay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron kaasi oo noqonayay kulankii ugu horeeyay ee uu qudbad ka jeediyo waxaana uu isna ku nuuxnuuxsaday dalka Faransiiska iyo doorka ay ka ciyaaraan xasilinta caalamka isagoo tusaale u soo qaatay xasilinta dalka Mali kaasi oo uu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Faransiisku iyo sidoo kale xasilinta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ay ku dagaalamayaan laba qoomiyadood oo kala ah Muslim iyo sidoo kale Masiixiyiin waxa uu Macron sheegay in Faransiisku ay la garab taagan yihiin dadka reer Afrikada dhexe in ay wixii gacan iyo taageeraba ka siin doonaan sidii loo joojin lahaa xiisadani colaadeed isla mar ahaantaasina meesha looga saari lahaa kala qoqobnaanta iyo kala qaybsanaanta ka dhaxaysa bulshada Jamhuuriyadda Afrikada dhexe Macron waxa kale oo isna soo qaaday arrinta Kuuriyada Waqooyi oo ahayd doodo ugu badan ee taagnayd waqtigaasi waxana uu sheegay in Faransiisku kala mideysay yihiin dalka Mareykanka sidii loo joojin lahaa tijaabooyinka gantaalaha nukliyeerka ridada fog ee gaadha qaaradaha kaasi oo ay tijaabiyeen dalalka Kuuriyada Waqooyi agista kale waxa kulankani qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Israel isaga oo sheegay isna in xiisadda ka dhaxaysa Israel iyo Falastiiniyiintu ay maalinba maalinta ka dambeysa faraha kasii baxayso balse waxa uu meesha ka saaray eedeyma loo soo jeediyay kuwaasi oo ahaa in ay Israel tacadiyo kula kacday iyo xadgudubyo dadka reer Falastiin waxa kale oo isna halkaasi ka hadlay xogayaha qaramada midoobay Mr. Antonio Guterres waxaana uu sheegay in qaramada midoobay ugu hawl jirto sidii xiisadda colaadeed ee caalamka ka taagan meesha looga saari lahaa isla mar ahaantaasina caalamku u noqon lahaa mid nabadgelya oo ay dadku ku naaloodaan nabad iyo xasilooni waxaana uu sheegay in dadku ay ku seexan doonaan caafimaad iyo nabad qab intii karaankooga qaramada midoobayna ay ku dadaaliso sidii loo xasilin lahaa colaadaha ka taagan dalal badan oo caalamka ka mid ah waxaana uu farta ku fiiqay colaadaha ka taagan dalka Yemen iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalalka Bariga Dhexe qayb ka mid ah sida dalka Suuriya Antonio Guterres waxa uu sheegay wixii karaankooga qaramada midoobay in ay la garab taagan yihiin bulshooyinka colaaduhu halkeenyeen waxaana uu soo jeediyay midowga Yurub iyo dawladda Mareykanka iyo xulafada NATO in ay magan geliya siiyaan quxuntiga ka soo qulqulaya dalalka Suuriya iyo Yemen isaga oo sidoo kale farta ku fiiqay qoomiyadda Rohingya ee laga tirada badan yahay dalkaasi Barma waxaana uu sheegay in qaramada midoobay hadda ku hawl jirto sidii dalkaasi looga dhigi lahaa goob ka caagan dagaalada isla mar ahaantaasina loo mideyn lahaa dadka reer Barma Rohingyana loo dejin lahaa gobolkooga ay degan yihiin Rakhine waxa kale oo mahadcelin u soo jeediyay dalka Bangladesh kaasi oo uga mahadceliyay qaabilaadii fiicnayd ee ay u sameeyeen
dadka reer Baarmaysla mar ahaantaasina niyad wanaagay la garab istaageen dadkaasi oo sheegay in dadka caalamka looga baahan yahay sidaas iyo kale. Ugu dambeyntii Antonio Guterres waxa uu sheegay in qaramada midoobay soo dhaweynayaan wixii taageeray iyo taakulaya la garab istaagaya bulshooyinka tabaaleysan, kaasi oo sheegay in qaramada midoobay u taagan tahay midaynta caalamka iyo sidoo kale dirdirgelinta sidii loo xasin lahaa caalamka loogana dhigi lahaa bulsho nabdoon, isla mar ahaantaasina ku wadaagta caalamka nabad iyo horumar iyo xasilooni waarta. Weli daawadayaal, waxa aad nagala socotaan telefishinka Star xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale warbixinaha googooskeena soo gaaray waxaa ka mid ah wadahadal kooxda Xamaas iyo dalka Ruushka uga bilaabmay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi Ruushkaasi, oo ay ku wada hadlayeen xubno ka mid ah kooxda Xamaas iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka. Wadahadalladani oo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaalaha laga wada hadlay ayaa waxaa la sheegayaa in ay Ruushka iyo ka wada hadleen Xamaas sidii loo joojin lahaa colaadda iyo khilaafaadka mararka qaarkood kasoo cusboonaada kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxda Fatax ee ay ka wadisan yihiin dalka Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale in Ruushku kala hadlay arrimaha ka dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyo sidoo kale arrimo dhanka dhaqaalaha ku saabsan, iyadoo ay noogeen baryihii ugu dambeeyey inay Xamaas ku dareenayso isla mar ahaantaasi inay rajeynayso inay wadahadal la yeelato dalal ka mid ah beesha caalamka, kuwaasi oo ay horey isku diideen dalka Masar oo ay kala hadleen inay u furaan ba marinka u dhexeeya dalka Falastiiniyiinta iyo dalkaasi Masar, kaasi oo loo yaqaano Rafax, isla mar ahaantaasina ay kooxda Xamaas u soo martay sahayda, iyo sidoo kale hub la sheegay in si qarsoodi ah loogu soo geliyo walow aan la xaqiijinin. Balse wadahadalladani ayaa daba socday kadib markii wafdi ka socda kooxda Xamaas ay tageen dalkaasi Ruushka caasimadiisa Moscow, kaasi oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey isla mar ahaantaasina ay hore uga marti qaadeen madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Weli daawadayaal, waxaan ugu gudubtaynaa warbixinaha googooskeena soo gaadhaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah maamul goboleedka Kurdistan ee ay degaan dadka Kurdiyiinta ayaa doonaya inuu ka go'o dalkaasi Ciraaq, kaasi oo loo ballansanaa in afti la qaado toddobaadka soo aadan, balse waxaa qeyladhaan xooggan ay soo jeediyeen beesha caalamka, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ka dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Haydar al-Abadi, iyagoo dhammaantood ku celceliyay isla mar ahaantaasina sheegay inaanay macquul ahayn in afti loo qaado dalka Ciraaq inay qaybo ka mid ka go'aan gaar ahaan maamulka Kurdistan. Sidoo kale waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray Mas'uud Barzani oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Kurdistan, waxaana uu sheegay in aysan joojin doonin qaaditaanka aftidaasi ilaa iyo ay joojiyaan dalka Ciraaq, isla mar ahaantaasina ay ogolaadaan in ay dalka Ciraaq ka go'aan maamulka Kurdistan, waxaana uu sheegay in ay doonayaan inay Ciraaq u ballanqaado in la siiyo sidoo kale taakulooyin dhanka shidaalka, biyaha, iyo sidoo kale sahayda maamul goboleedkaasi soo gala uu sheegay inay cidhiidhi ku tahay. Kurdiyiinta ayaa ilaa hadda waxay la dagaalamayaan kooxda Daacish, kuwaasi oo beryahanba dagaal ay ku wada jiraan dalka Ciraaq iyo Suuriya, oo ay kula jiraan kooxdaasi isla mar ahaantaasina ay ka garab safan yihiin xulafada ay ka tirsan yihiin dalalka Maraykanka iyo Ruushka iyo sidoo kale ciidamada NATO. Waxaa sidoo kale arrintani ka hadlay madax badan oo caalamka ka tirsan oo uu ka mid yahay xogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Afghanistan, iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan beesha caalamka uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad, waxaana ay dhammaantood ku celceliyeen inuu Barzani joojiyo waa madaxweynaha Kurdistan ee aftida loo qaadayo toddobaadka soo aadan in ay qabtaan, isla mar ahaantaasina shacabkiisu ay u codayaan inay ka go'aan maamulka federaalka Ciraaq, iyo sidoo kale inay qayb ka sii ahaadaan. Geesta kale waxaa arrintaasi isna ka hadlay Rex Tillersonka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, kaasi oo sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin dalka Maraykanku inay kala go'do dalka Ciraaq, waxaana uu sheegay inay arrintani dalalka jaarka Ciraaq la ay u horseedi doonto burbur iyo kala qoqobnaan, isagoo sidoo kale sheegay inay Daacish ka faa'iideysan karto kala go'itaanka dalkaasi Ciraaq. Weli daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa warbixinaha googooska ee soo gaadhaya. Waxaa sidoo kale aanu idin haynaa warbixin la yaab leh oo ka dhacay dalkaasi Masar. Daawadii haddii aad arki jirtay sheekh dadka dabiibay isla mar ahaantaasina lagu dawoobo, balse hadda waxaa soo baxday arrintaasi ka duwan. Dalka Masar ayaa la sheegayaa in ay dad badan oo gadh sameystay ama sidoo kale aan gadhba lahayn qaarkoodii ay sheegeen inay sheekhiye yihiin ama ay awliye yihiin, waa sida ay iyagu sheegeen, isla mar ahaantaasina ay dad badan lacag kaga qaataan dalkaasi Masar.
hay'ad u doodaa dhanka diinta dalkaasi Masar iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo ooqafta ee dalkaasi Masar ayaa sheegay in ku dhawaad 250 qof la qabtay bishani intii aan ku guda jirnay waxaana ay sheegeen in ay arintani ka dambeysay kadib markii dadweynaha reer Masar ay soo gudbiyeen cabasho tiro badan kuwaasi oo ay ku soo gudbiyeen goobaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka howlgasho iyadoo sidoo kale dadweynaha reer Masar sheegay in dadkii qaarkood lagala soo xeeray baraha social media ee Facebook, WhatsApp iyo Twitterka waxaana ay sheegeen in dad aanay garanayn ay u soo direen muqaalo kuwaasi oo u sheegay in hadii ay dhaqsi isku dabiib waayaan ay heli doonto masiibo dabiici ah ama degdeg ah waxa sidoo kale dadkani ay sheegeen in ku dhawaad sanadkii ugu dambeeyay ay sheegeen inuu ku baxay ku dhawaad 10 milyan oo sterling dalkaasi Masar waxana sidoo kale ay sheegeen in dad aad u tiro badan arintaasi ay ku kaceen isla mar ahaantaasina ay noqotay suuq laga bayac mushtaro kuwaasi oo qaarkood ku soo dhumanayeen inay yihiin awliyo ama sidoo kale dad wax daweeya balse waxay la hadaan ka hadlin madaxweynaha dalka Masar isagoo ka qayb galiyay kulankii qaramada midoobay ee New York kaasi oo kulamo la yeelanayay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'il oo ay fadhiixad badan dul hoganaysay Bariyahani kulanka labada dhinac dhaxmaray balse arintani ayaa noqonaysa arrin la yaab leh isla mar ahaantaasina ka soo cusboonaata dalkaasi Masar kuwaasi wasiirta wasaaradda diinta iyo ooqafta ay sheegtay in aanay mar labaad soo noqon doonin arrintaas isla mar ahaantaasina la xakameyn doono waxaana ay sheegeen ku dhawaad 250 qof in xabsiga la dhigay ilaa hadda maxkamadna la soo taagi doono kuwaasi oo lagu qaadi doono kiis ah inay ka been sheegeen diinta Islaamka iyo sidoo kale inay si qaldan u adeegsadeen Qur'aanka walow warbixina qaarkood ay sheegayaan inay raggaasi qaar ka mid ah aanay aqoonin ba Qur'aanka sidoo kalena aysan waxba ka garanayn xadiista iyo sidoo kale sunnada Nabiga sallallahu alayhi wasallam daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii tusmada toddobaadka iyo taxanaha caalamka waxaana barnaamijkeen la socodsiinaya isla mar ahaantaasina idin soo saara anigoo Yunus Cabdiraxmaan Xadaariya aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay barnaamijka ugu horeeya dhanka kamaradda saaxiibkii Xamse Jaamac Xuseen Awowo iyo sidoo kale dhanka farsamada uu ka qayb qaatay saaxiibkii Mustafa Maxamed Umar Jeego iyo sidoo kale injineer Cabdirashiid Cali Maxamed Cabdirashiid Cali Barre oo isna dhanka farsamada ka qayb qaatay iyo dhammaan intii ula sugnayd studiyaha iyo sidoo kale diyaarinta iyo soo saarista aan iska lahaa aniga Yunus Cabdiraxmaan aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay waxaan idin leenahay tan iyo intan ku kulmi doono toddobaadka soo socda barnaamijkan kulamid ah ama ka xiisa badan waxaanu idin leenahay daawadayaal sidaasi iyo kulan dambe oo xiisa leh amaana Allah iyo sarag dambe oo xiisa leh nabadgelyo.